soo dhawaada saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka. Waa 14 bisha koobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aan culus ka qaadatay xad gudubka Itoobiya. Haddaba la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in go'aan ay wada gaareen madaxda dowladda in haddii Itoobiya aysan ka laaban heshiiska ay la gashay Soomaalilan ay Soomaaliyana diyaar u tahay dagaal. Itoobiya dhankeeda waxay qiratay culays soo wajahay kadib heshiiskii badda. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey weerarka Mareykanka iyo Ingiriiska ee xoutiyiinta Yemen. Maraakiibta oo lagu wargeliyey inay ka fogaadaan badda cas iyo gacanka cadmeed, markab ganacsi oo mar kale lagu weeraray badda cas, Iiraan, Ruushka, Sacuudiga iyo Turkiga oo mowqifyo kala duwan ka qaatay weerarka lagu qaaday xuutiyiinta. Xuutiyiinta Yemen dhankoodu waxay sheegeen in Mareykanka Ingiriiska ay ku soo qaldameen inay soo weeraraan Yemen. Warbixinada kale ee daawan doontaan waxaa ka mid ah maxay tahay magaalada qadiimiga ah ee laga dhaxelay keymaha ugu caansan adduunka, iyo maxaad ka taqaanaa isbitaalka lagu daweeyo madaxweynayaasha Mareykanka iyo qaar ka mid a kuwii la dhigay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku soo biir jannaalkan oo subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumata wararka joogtada ee 24 saacan halkan ku baahino. Muuqaalka laag saar, idinku gaarsiinaya halka dawadaan. Sheer gareeyo la wadaag saaxiibada, aad ku mahadsantihiin inaad ka mid tihiin saaxiibada sida dhow ula socda jannaalkan. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiska badda oo ay kowdii bishan magaalada Disaaba ay ku gaareen maamulka Soomaaliland iyo dowladda Itoobiya, waxaana hadda ay qaadatay dowladdu go'aan aad u culus. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay go'aan ku gaareen in dagaal lala galo Itoobiya haddii aysan ka laaban heshiiska ay la gashay Soomaaliland, kaasoo xadgudub ku ah qaranimada Soomaaliya. La taliyaha oo wareysi gaarsiiyey wargeyska The Guardian ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo looga hortagayo fulinta heshiiskaasi. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dowladda Itoobiya oo ugu baaqay inay ka fiirsato waxa ka dhalan kara heshiiska Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa kowdii bishan heshiis isafgarada waxay ku gaareen Addis Ababa, kaasoo Soomaaliland ay ku beddelatay in Itoobiya ay Soomaaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Muuse Biixi ayaa sheegay in Soomaaliland ay siinayso Itoobiya dhul badeed gaaraya 20 kilomitir oo ay degaan ciidankooda badda, kaasoo uu sheegay inuu yahay kiro. Dhinaca kale, Itoobiya waxay qiratay culays soo wajahay kadib heshiiska badda. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay qiratay culays xoog leh oo ka soo wajahay dhanka Soomaaliya, kaasoo ka dhashay heshiiskii safgaradka lagu sheegay oo dhawaan la gashay maamulka Soomaaliland. Faisal Roble oo ah aqoonyahan falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegay in Soomaaliya ay guul weyn ka soo hoysay dhinaca diblomaasiyadda, ayna heshay taageero weyna. Sidoo kale waxa uu xusay in arrintan ay culays ku keentay dowladda Itoobiya ayna qireen ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo madaxweynaha dalkaasi. Faisal Roble waxa uu hoosta ka xariiqay in guushan ay ku timid dadaalka ay samaysay dowladda federaalka, kaasoo culays dhanka dibadda u horseeday dowladda Itoobiya. Markeena saaxiibayaal, waxaan u eegaynaa wararka ku saabsan weerarka Ingiriiska iyo Mareykanka ay ku qaadeen xuutiyiinta Yemen. Aanu ku horeyno, marka hore markab kale oo ganacsi ayaa lagu weeraray badda cas. Gentaal ayaa lagu weeraray markab ganacsi oo marayay badda cas, siday sheegtay hay-adda la socodka ganacsiga badda ee Britain. Hay-addu waxay sheegtay in saacadihii dambe ee xalay ay heshay warbixin sheegaysa in gentaal lagu soo riday oo markab ku sugnaa meel ka mid a badda, kaasoo wax dhaawac ama khasaare aan geysan. Hay-addu ma bixin tafaasiil ku aadan dalka laga leeyahay markabkaas, nooca uu yahay, dalka uu ka yimid, iyo dalka kale oo ku wajahnaa. Hay-adda ayaa dhanka kale sheegtay in doomaha yaryar ee lagu soo sii daayay badda cas ay abuurayaan shaki ah in weerar ay ku yihiin maraakiibta. Doomaha yaryar ee maraya dhinaca Yemen ayaa aad ugu dhowaanaya maraakiibta, taasina waxay xoojinaysaa shakiga ah inay weeraraan maraakiibta, ayaa lagu yiri war ay soo saartay hay-addu.
laba doomood oo yar yar ayaa daba socday markab in ka badan saacad inkastoo aysan wax weerar geysan ayaa lagu sheegay warka warka ayaa lagu yiri weerarka shakiga abuuray ayaa ka dhacay meel dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada cadan Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa bilaabay weeraro xagga ceerka ah oo sida ay sheegeen ay ku joojinayaan weerarada xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga caalamiga xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay ka argudan doonaan weerarkaas iyagoo ku dhawaaqay ciidanka Mareykanka iyo Ingiriiska ee gobolka ay yihiin bartilmaameed sharciya dhinaca kale Iiraan Ruushka Sacuudiga iyo Turkiga ayaa waxay ka hadleen weerarka lagu qaaday xuutiyiinta dowladaha Sacuudiga Turkiga Iiraan iyo Ruushka ayaa ka hadlay weerarada xagga ceerka ay ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska ku geysteen dhulka ay ka arrimayaan xuutiyiinta Yemen dowladda Iiraan oo taageerta xoogga xuutiyiinta ayaa sidoo kale cambaareysay duqeynta aanay ku tilmaamtay xad gudub cad oo karana madaxbanaanida dalka Yemen waxaan siyaasad ugu cambaareynayna weerarada military ee aroortii Mareykanka iyo UK ay ku qaadeen magaalooyin dhowr ah oo Yemen ka tirsan ayuu yiri afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iran Nasir Kanani afayeenka ayaa yiri waxaanu aragnaa weerarka mid xad gudub cad ku ah madaxbanaanida Yemen iyo wada jirka dhuleed iyo ku xad gudubka ka dhana shuruucda caalamiga xeerarka iyo xuquuqda waxa uu sheegay in weerarka uu kaga sii dari doono uun xaaladda gobolka isagoona yiri weerarku waxa uu ka qayb qaadan doonaa oo keliya amni darrada iyo xasilooni la'aanta gobolka afayeenka golaha amniga qaranka ee Mareykanka John Kirby oo ka jawaabayay warka ka soo yaray Iran ayaa sheegay in Washington aysan doonayn dagaal toos ah oo ay haatan la gasho Iran boqortooyada Saudi Arabia ayaa walaac xoogan ka muujisay bartilmaameedyada xagga ciirka oo ay ciidamada Mareykanka ay ku Ingiriisku ka fuliyeen goobaha ay ku sugan yihiin xuutiyiinta Saudiga oo muddooyinkii ugu dambeeyay wadahadal nabadeed kula jiray xuutiyiinta ayaa si dhow ula socda xaaladda ka soo korortay bariga dhexe horta caafimaad ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Saudiga ayaa dhinacyada loogu baaqay inay isxakameeyaan ayna ka fogaadaan wax kasta oo sii hurin kara xaaladda gobolka boqortooyadu waxay xoog saaraysaa muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka ayaa lagu yiri war saxaafadeedka dowladda Turkiga ayaa dhankeeda cambaareysay duqeymaha xoogan ee lagu qaaday dalka Yemen iyadoo ku sheegtay kuwa aan loo meeldayin madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Mareykanka iyo Ingiriiska ay adeegsadeen awood dheeriya si la mid ah buu yiri waxay Israa'iil ka wado Mareykanka Gaza madaxweynaha dalka Turkiga ayaa Washington iyo London ku eedeeyay inay isku dayayaan inay badda caas ah u beddelaan bad dhiig ah isagoo intaas raaciyay inay hurinayaan xiisadda gobolka dowladda Ruushka oo cambaareysay weerarka lagu qaaday Yemen ayaa sheegtay inuu yahay mid sharci darro ah Moscow ayaa codsatay shir degdeg ah oo golaha amniga qaramada midoobay uu ka yeesho duqeymaha Mareykanka uu horkacayo afayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa ku dhaleeceeyay labadaasi dal inay caadeysteen ku xad gudubka shuruucda caalamiga gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Ruushka haweeneyda lagu magacaabo Valentina Matviyenko ayaa weerarka waxay ku qeexday mid ka dhana haybada sii lumaysa ee caalamka Maria Zakharova oo ah afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in si qaldan loo fasirtay kulanka ay habeen hore golaha amniga qaramada midoobay ka yeesheen qaraarkii uu soo gudbiyay Mareykanka ee lagu cambaareeyay weerarada xuutiyiinta Yemen ee maraakiibta badda casa Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa jimcihii bilaabay duqeymihii ugu horeeyay ee looga jawaabayo weerarada ay xuutiyiintu ku hayaan maraakiibta ganacsiga gaar ahaan kuwa ay leeyihiin Israa'iiliyiinta iyo kuwa kale ee ku sii jeeda dekedaha Israa'iil. Dhinaca kalena xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in Mareykanka iyo Ingiriisku ay ku soo qaldameen Yemen. Ururka xuutiyiinta ee ka arrimaya inta badan dalka Yemen ayaa sheegay in Mareykanka iyo Ingiriisku ay sameeyeen qalad nacasnimo ah kaasoo sida ay sheegeen ay ka shalay doonaan. Madaxa golaha sare ee siyaasadda xuutiyiinta Mahdi Al-Mashad ayaa bayaan uu soo saaray oo ku sheegay in dhammaan danaha Mareykanka iyo Ingiriiska ee gobolka ay noqon doonaan kuwo bartilmaameed sharciya. Bartilmaameedyadan sharciga waa kuwo loogu talagalay in ciidamada Yemen ay ka jawaabaan gardarrada tooska ah ee duulaanka ka dhana Jamhuuriyadda Yemen ayaa lagu yiri bayaanka. Sida bayaanka lagu sheegay xulafada Mareykanka ayaa ku kacay qalad nacasnimo ah isla markaana ay tahay in cadawgu uu fisho sida bayaanka lagu sheegay weeraro looga argudanayo bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xoogga xuutiyiintu ay sii wadi doonaan howlgallada badda cas ee ka dhanka ah maraakiibta laga leeyahay Israa'iil iyo kuwa kale ee la macaamila dekedaheeda
inta uu socdo gardarada maamulka sahayuniyadda ee Gaza ma bedeli doono mowqifkeena aan ku go'doominayno dekedaha xoog looga heysto Falastiin ayaa lagu yiri bayaanka Maxamed Cabdulla Salaam afayeenka garabka wada xaaljoodka xuutiyiinta ayaa wax qalada ku tilmaamay in xulafada Mareykanka ay moodaan in weerarkooda Yemen uu joojinayo isgarabtaagooda shacabka Falastiiniinta ee lagu leenayo Mareykanka Gaza afayeenka militariga xuutiyiinta Yaxya Sarri ayaa sheegay in dawladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ay qaadi doonaan mas'uuliyadda wixii cawaaqib ah ee ka dhasha duqeymaha xoogan oo ay ka geysteen dalkaasi Yemen. Dhanka kale, afayeenka wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegay in militariga Mareykanka ay si dhow ula socdaan xaaladda taagan ilaa haddana aysan arag wax weerar argoosiya oo kaga imaanaya dhinaca xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay sheegeen in 5 qof ay ku dhinteen 6 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha culus ee ciidamada Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska ay ka geysteen dalkaasi. Telefishinka afka xuutiyiinta ku hadla ee Al-Masira ayaa sheegay in duqeymahan lagu bartilmaameedsaday saldhigga ciirka ee Al-Daylami ee waqooyiga caasimadda Sanca, garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudeyda oo xero bariga ka xigta magaalada Sanca, garoonka diyaaradaha ee magaalada Tayis iyo garoon kale oo diyaaradeed oo u dhow magaalada Hajah. Tallaabada military ee xulafada Mareykanka ayaa jawaab u ahayd weerarada sii kordhaya ay xuutiyiintu Yemen ka geysanayaan badda Cas, sida uu sheegay madaxweyne Joe Biden. Geesta kalena maxay tahay magaalada qadiimiga ah ee laga dhaxeelay keymaha ugu caansan adduunka? Magaalo aad u weyn oo qadiimiya ayaa laga helay keymaha caanka ah ee Amazon, taasi oo dhirta cagaaran ee keyntaasi ay qariyeen muddo kumanaan sano ah. Helitaanka magaaladan ayaa wax ka bedelaysa waxa aan ka naqaano taariikhda dadka ku nool ama ku noolaan jiray keymaha Amazon. Dhismayaasha iyo barxadaha ku yaalla agaarka Ubano ee bariga Ecuador waxay ahaayeen kuwo ay isku xiri jireen wadooyin iyo godad la yaab leh. Goobta ay dhacda magaaladan ayuu haleelay oo folkaana abuuray inay lahaato carro qani ah oo deegaanka u fiican, oo dabcanna ay suurtagal tahay in folkaanahaasi yahay kii meesha ka saaray dadkii ku noolaan jiray. Inkasta oo la ogaaday magaalooyinka ku yaalla buuraha sare ee Koonfurta Ameerika sida Machu Picchu ee Peru in dadka ku noolaan jiray ay ahaan jireen reer guura iyo digsimooyin yaryar kuwaasoo muddo kooban joogayay goobahan ka tirsan Amazon. Magaaladani way ka daaweyn tahay goob kasta oo kale oo aan ku naqaanay Amazon, waxaana arrintan qasbaysa inaan bedelno fikraddeena ku saabsan waxa dhaqanka iyo ilbaxnimada ah, ayuu yiri Professor Stephen Rosten, agaasimaha baaritaanka ee cilmi baarista sayniska ee Faransiiska oo hogaaminayay cilmi baaristan cusub. Waxay bedelaysaa habka aanu aragno dhaqamada dadka keymaha ku nool. Dadka intooda badan waxay sawirtaan kooxo yar yar oo malaha qaqaawan oo ku nool dhul banaan iyo goobo cidla. Tanise waxay muujinaysaa in dadkii hore ahaayeen bulshooyin adag oo isku xiran kuna nool magaalooyin la yaqaano, ayuu tilmaamay Anthony Dorison oo baahiyay daraasadan agaasinka macadka Faransiiska. Magaaladan waxaa la dhisay 2500 oo sano ka hor, dadku waxay ku noolaayeen ilaa 1000 sano sida ay sheegeen qubarada dabagasha waxyaabaha qadiimiga. Way adag tahay in si sax loo qiyaaso inta qof ee ku noolaa hal mar, laakiin saynisyahanadu waxay yiraahdeen waxa hubaal ah in 10,000 ugu yaraan ay ku noolaayeen haddii aysan gaarayn ama aysan ka badnayn 100,000. Cilmi baarayaasha qadiimiga ah ayaa isku daray qodista dhulka iyo sahan ay ku sameeyeen dhul dhan 300 kilometir oo laba jibaaran, iyagoo isticmaalaya dareemayaasha laserka oo lagu duulinayo drone iska iswada si ay u soo saaraan haraagii magaaladaas ee ku hoos jiray dhirta iyo keymaha cufan ee Amazon. Cilmi baarayaashu waxay markii ugu horreysay heleen cadeymo ku gadaaman magaaladan sanadihii 1970-meeyadii, laakiin daraasadan ayaa ah markii ugu horreysay ee sahan dhammaystiran lagu sameeyo kadib 25 sano oo cilmi baarisa. Daraasadani ayaa daaha ka qaadaysa in bulshadani ay ahayd bulsho kakan oo u muuqata in xitaa ay ka weyn tahay bulshooyinka Mayan ee caanka ka ah Mexico iyo bartamaha Amerika. Bal qiyaas inaad heshay ilbaxnimo kale sida Maya, laakiin leh qaab dhismeedyo ka duwan, haddii ay noqon lahayd qaab isticmaalkooda dhulka, dhoobada ay ka samaysan jireen guryaha iyo waxyaalo kale oo la halmaala, ayuu yiri
Jose Iriatara oo ah macallin cilmiga taariikhiga ka dhiga jaamacadda Exeter oo iyadu ku lug lahayd cilmi baaristan. Natiijooyinka qaar ayaa gaar u ah Koonfurta Ameerika sida uu ku sharaxay isagoo tilmaamaya in qaabka magaaladaas u jirtay uu yahay qaab u gaara qaaradaasi. Bulshooyinka ku noolaa waxay ahaayeen kuwo si cad u hubaysan oo isku tiirsan sida muuqatana isku xirnaantooda ay sarreysay ay yiri isagoo iftiimiyey wadooyinka dhaadheer ee habka godan u samaysan ee u dhexeeya deegaanadaasi. Dhanka kale marka laga soo tago inta kooban ee cilmi baaristan ay ogaatay wax aad u badan lagama garanayo dadkii ku noolaa iyo sida ay bulshooyinkoodu hab dhaqan ahaan ay ahaan jireen. Wadaacada kalena maxaad ka taqaanaa isbitaalka lagu daweeyo madaxweynayaasha Mareykanka iyo qaar ka mid a kuwii la dhigay? Isbitaalka Walter Reed oo hore loogu yaqaanay Bethesda Naval Hospital waxa uu ku yaalla magaalada Bethesda, Maryland, waxaana loogu magacdaray gaashaan leh Walter Reed oo aad loogu xusuusto cilmi baaris uu ku sameeyey sida ay kaneecada u gudbiso xumadda hurdiga. Qaybta imika aanu ka hadleyno waxaa la dhagax dhigay 29 June 1939, waxaana la furay November 11, 1940. Qaybta madaxda waxaa loo yaqaanaa waad 71, waana qaybta madaxweynayaasha la dhigo ee isbitaalka Walter Reed Medical Center. Qaybtaas waxaa toos u kontaroola aqalka cad. Qaybtaasi waxaa ku yaalla xafiis iyo hoolka shirarka oo madaxweynaha loogu talagalay inuu ku shaqeeyo. Waxaa kaloo ku yaalla qolka cuntada oo madaxweynaha uu ku qaabili karo martida la cuntaynaysa, qolka fadhiga, jikada cuntada, iyo qol isbitaal iyo meel ay diyaaradda helikopterka ku degto. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa labadaba waa lagu daweeyaa, waxaana 85 sano ee uu furnaa lagu daweeyey madaxda Mareykanka qaarkood iyo xaasaskooda. Qaar ka mid a madaxdaas waxaa ka mid a Donald Trump. Horaantii October 2020 ayaa Mr. Trump waxaa la dhigay isbitaalka Walter Reed, waxaana laga daweeyey xanuunka COVID-19. Mr. Trump waxaa halkaa la geeyey isagoo lugihiisa ku socda wax hadal ahna ma uusan siin wariyaasha dibadda ku sugayay markay isbitaalka u galayay. Arrintan ayaa timid kadib markii isaga iyo marwada koowaad Melania Trump laga helay xanuunka COVID muddadii daweyntu ay socotay. Waxa uu Trump toos uga shaqeynayay isagoo isbitaalka jooga, laakiin shaqo culus ma uusan qabanin. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Mareykanka ee xukunka hayay intii u dhexeysay 1977 ilaa 1981 ayaa isna dhowr goor waxa la dhigay isbitaalkaas. Madaxweynahaasi waa Jimmy Carter. Carter oo bisha Oktoobar ee sanadkan ay u buuxsamayso 100 sano ayaa isbitaalka loo dhigay in lagu baxnaaniyo dadka aadka u xanuunsanay da'da ah iyo kuwa dawooyinka ka daalay ayaa isbitaalka lagu siiyaa, sida isbitaalada kale ee daryeelka ee loo yaqaano Hospice Care, kaasi oo Jamie Carter dhowr jeer loo fidiyey. Xanuunada laga daweeyey waxaa ka mid ah caabuq uga dhacay kaadi mareenka. Madaxweynayaasha kale ee lagu daweeyey isbitaalkan waxaa ka mid ah Ronald Reagan. Madaxweyne Reagan waxaa lagu sameeyey qalliimo uu ku galay isbitaalka Walter Reed muddooyin kala duwan. Qalliimadaasi waxaa ka mid ahaa mid lagu sameeyey 1985 iyo mid kale oo looga sameeyey sanka 1987 iyo mid kale oo looga sameeyey gacanta midig 1989. Markii isku dayga dilku ka badbaaday 1981, waxay dhaqaatiirtu ku taliyeen in la dhigo isbitaalka Walter Reed Bethesda Naval Hospital. Ronald Reagan oo ahaa madaxweynihii 4-aad ee Mareykanka waxa uu geeriyooday June 2004 isagoo 93 sano jira. Madaxweynihii 37-aad ee Mareykanka waxa uu ka mid yahay madaxda isbitaalkaas lagu daweeyey. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagay inta warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay janaalkan, ku soo biiro subscribe saar, muuqaalkan like saar, share gareey oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkeenna. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.